fahamsan casriga dunida waxa uu ka mid yahay dadka ugu hantida badan dalkan Kenya. Inta badan xoolihiisa waxa uu ka dhaxlay aabihiis, waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Kukuyu oo ah kuwa ugu badan tira ahaan dalkan Kenya. Kenyatta waa nin kaftan badan, firfircoon, isla markaana deggan. Waa nin saaxiib wanaagsan ah, waxayna taageerayaashiisu ku tilmaameen madaxweyne Bulshaawi ah, balse intuu uu xukunka hayay waxaa lagu tilmaamay oo lagu eedeeyey inuu xadiday xorriyadda qowlka. Waxa u dhaxda Margaret Kenyatta oo ah haweeney si weyn u garab istaagtay ninkeeda. Markii uu Kenyatta xilka la wareegay dhowr sano ka hor, wuxuu ballanqaaday inuu musuqmaasuqa la dagaalami doono, balse dadka dhaliyeeyay siyaasadda xisbigiisa Jubilee waxay ku tilmaamaan inuusan arrinkaasi fulinin. Inkastoo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkan, markii uu soo korayay wuxuu ahaa nin ka lexlexda siyaasadda dalkan, wuxuuna doonayay inuu ahaado nin caadi ah oo ka mid ah bulshada Kenya. Waxa uu wax ku bartay maadaama reerkooda ay qani ahaayeen iskuulaadka ugu wanaagsan Nairobi. Waxaa sidoo kale uu tacliinta sare ka soo dhigtay kulliyad ku taala dalka Maraykanka, wuxuuna bartay siyaasadda, sayniska iyo dhaqaalaha. Kenyatta ma lahan hibo dabiici ah oo dadweynaha isu soo baxa uu kula hadli karo, balse waxa uu leeyahay cod xoog badan, isla markaana waa mid wax qancin kara marka uu hardanka siyaasadeed ku jiro. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha ay ka mid yihiin tan afkiisa hooye ee Kukuyu, taasoo u suurtagelisay inuu xiriir la sameeyo dadka ku nool tuulooyinka fogfog ee luuqadaasi ku hadla. Waxa ay jecel yihiin inay ugu yeeraan Kamwana oo micnaheedu yahay wiilkii dhallinyarada ahaa, wuxuuna galay taariikhda 2013 markii loo dhaariyey madaxweynihii ugu daada yaraa ee Kenya soo mara. Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu hadda noqonayaa madaxweynaha dalkan ka talin doona 5 sano ee soo socota.